حبسه دورة وحسب الحاكم ككلمية وكل هذا مدى بورمي عاصمة قبل كأوبل ايا قبيهان باه وحل وريقي حسبك معارض كوطني برسات هاقير ياشي حسبك كلمية اي حبسه راسك عن تقوه ايا قبيهان برنش مريي قوب تاسي ايا قونكو بدلي استان تا حسبك معارض كوطني una digar rogtay xisbigaasi halkaas waa hadal la kala duwan ka soo jeediyay taageerayaashii hore uga tirsanaa xisbiga haakimka kulmiye iyaga oo tilmaamay lagu ururka boorama brothers oo xisbiga kulmiye ka tirsaneen waxaan maanta bisha 4 taa waxaan isla garanay inaannu xisbiga kulmiye ka talaasulo kuna biirno xisbiga wadani markoo aan ka tirsaneen xisbiga kulmiye kuna soo biirnay xisbiga wadani intaa sabtiya oo bisha 4 taa waxaan go'aan ku gaarnay inaan xisbigii kulmiye ee aan ka tirsanaan jirnay ka soo digarogno oo ni soo digarogno xisbiga wadani anigoo marinaya astaantii xisbiga wadani oo ka bedelaya astaantii xisbiga kulmiye anagoo markii hore ka tirsanaan xisbiga kulmiye haddana ka soo digarogno soo digarogno xisbiga wadani waxaan horta uga tagnay saddex siyaabood oo aan xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye waa xisbi qablaayad wada la kala saaray xaafadeedii qorqaad oo dhigtay u dhanay qorqaab oo dhan waxaan bariga waxaan u diyaarnahay inaan mug iyo miisaanba siino wadani waxaan nahay wadani dhanka kale iyaguna waxa halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolkani awdal waxaana yiraahdeen waxa la yiraahdaa xafiiskani markii booraba brothers weeyaan wuxuu ka tirsanaa markii hore xisbiga kulmiyo ka tirsanaa inamada adarkaysaani waxa ay si nadiif ah isaga saareen garamaanta xisbiga kulmiye iyagoo labistay garamaanta xisbiga isbadadoonka ee wadani waana kuwa garamaantoodii aanu gacanta ku hayno waa xafiiskii saddexaad ee saaka saasoo kale u siibay garamaanta waxaad hore uga weydeen maanta ma inaad ka heshaan ma u malaynaysaa halkuu dadkeennii boorama yaallay kala maraya qabiil buu kala marayaa eexuu kala marayaa kala qaad buu kala maraya kala faquuq buu kala marayaa maantana waxay ku soo jeesteen inay guryihii dariska isku ahaa dagaal isaga hor keenaan waxaase maanta ka reeyey dallinta maanta halkaa isugu timiday ee iyagoon dustus la samaynin iyagoon la xudxudanin iyagoon hoosta loo marin gartay inay mariyaan calankii kulmiye meesha ka saaraan oo ka wadani taagaan dadweynaha sharafta leh ee xaafadan gala ee maanta codkoodii iyo ragnimadoodii iyo kaarkoodiiba noo horay aad baan idinku hambalyelinaa hambal iyo talow waa afar xafiis waxa maanta soo diga rogtay ee gartay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dantooda halka ay ku jirto aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaa la yidhaahdaa ha faane fagal dameer fardaha ma la borotamaa harcad baa laga tegayaa harcad dhammaantiin waxaan idleeyahay waxay noo ballanaa maalinta 13-ka bisha ah inaad fartiina ugu aartaan shacabka waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada Buurama.